so dwada warka subaxnimo e calin sida midiya fadland addii aan nagu cusugta subiskarabsar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaadaha khudaba xasaasi aynoo soo socdo fadland alijog xog xasaasiya fahadyaasiin ee madaxweyne farmaajo oo ballantii uga baxay madaxweyne ku-xigeenka hiirshabelle cali guudlaawe isla markaasina hayaano culus ka wada maamulka hirshabelle ilowareedyo logu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalk soomaaliya ay wadato musharax aanan ahayn cali guudlaawe kaas oo aan weli la shaacinin agaasima fahad yaasin iyo madaxweyne farmaajo waxay horay balan ula galeen madaxweyne ku-xigeenka hirshabelle cali guudlaabe inay ku taageeri doonaan doorashada uu dhowaan geli doono taas oo bedelkeeda ay asagana ka rabaan inuu kala shaqeeyo dib usoo doorashada madaxweyne farmaajo isla markaasina baarlamaanka maamulka hirshabelle gebi ahaan buu hooskeena madaxweyne farmaajo fahad yaasiin oo ah qof isro rog badan oo hal meel keliya aanan siyaasada ka cabaarin ayaa hadda la ogaaday inuu wato musharax qarsoon oo reerhi kaas oo uu ku doonayo inuu ku dhabar jabiyo madaxweyne ku-xigeenka hirshabele cali guudlaabe siyaasada fahab yaasiin ayaa ah haddii uu kudareysto musharaxiisa qarsoon islamarkaasina ninka labaad uu laga yaabo inuu noqdo cali guudlaabe kumana sheegto si loogu fushado dano siyaasadeed oo ah dib u soo doorashada madaxweyne farmaajo wafdi balaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada baledweyne si ugaaska beesha xawaadle ugu qanciyo dowlada federaalk soomaaliya waxay wadaa musharax xawaadle ah taageero dhaqaalana ay ku bixinayso sidaasi darteed inuu ogolaado in tartamu, shabayla, si siman loogu tartamo kursiga madaxtinimada hirshabeelle sidaasi ayaa lagu ballamay beesha xawaadle ayaa iyada u aragta in haddii la tartamo in ay goobta guusha ka soo qaadi karin maadaama ay og tahay sida ay u kala fog yihiin qabaa'ilada kale ee la degan gobolka hiiraan beesha xawaadle ayaa inta badan maroorsatay talada gobolka hiiraan iskana dhaadhicisay in qabaa'ilada la degan ay yihiin kuwa ayaga ku hoos nool taas oo kaliftay kala fogaanshaha xawaadle iyo kow iyo toban qabaa'il ee dega hiiraan lama oga qorshaha qarsoon ee fahad yaasiin inuu ka warqabo cali guudlaabe maadaama beesha afgaal siyaasadooda badana aysan lahayn dhaqan ballanka bax ahi ama qiyaamo qayaxan sida looga bartay madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin si kastaba ha ahaatee dadka inta badan ayaa iminka waxay hadal hayaan in fahad yaasin iyo farmaajo ay wadaan سومالي قود لابا اهاتي واي ايان معقول اهي انو ميشا شكا صوبوحو اي ودتو في سوماليا سيدي كدع دادك انت بضن. اي شاق جرين ان في سوماليا اي او كجر قور اسلام مركاسينا قور قور ايا كو صوبحي سيكا سباها اهاتي بلانك بحاوي يقانان فهد ياسين ايا فرماجو انا الوزير وزير كيو غو هرري اي حكومة الوزاري او حلك كلا وريغي ريز محمد او ها مناسبة ده حل وريجين ده وزارة ده ورفافين تا يابوغا ديه شاقوين كا وصو قلتاي وزير كي ee xilka laga wareejiyey master maareeye waxa uuna kula dardaarmay wasiirka cusub ee wasaaradda in ay sii wadaan qorshaha dib u habeenta warbaahinta qaranka iyo xoojinta isku xirka warbaahinta iyo dowladda wasiirkii horeee warfaafinta mudane maxamed cabdi xayir maareeye ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii muhiimka ahaa ee uusoo qabtay intii uu xilka hayay iyo kuwa horyaala wasiirka cusub waxa uuna ku booriyey si ambaqaadida howlaha culus ee u harsan wasiirka cusub e warfaafinta mudane cusmaan abuukar due ayaa tilmaamay sida ay uga go-an tahay in uu sii amboqaadayo qorshayaasha lagu horumarinayo warbaahinta dalka iyadoo xoogga la saarayo dowrka wacyigelinta ee warbaahinta dowladdu ay ku leedahay midnimada la dagaalanka fikirka xagjirnimada iyo kubcinta tayada saxafiyiinta soomaaliyeed ayuu yidhi wasiirka cusub مناسبة داخل الوريجين تكدب رئيس الوزارة كحيجين مدن دا مهدي محمد قوليد قدر ايا كورميري قيبها كالدوان اي ورباهين تقرن سي او ادو الاستاقو حنان كشاقو ايو حالة دا, دا وزارة دا <applause> حق حساسية شريف حسن شيخ آذن أو فرماجة الله وضع قرشة دورشة الله وقرر يبي حسن شيخ محمود يا ايه شيخ شريف سلامر كاسين الدونا يين بارلمان كلا يقف هوية أح سيدا أي رئيس الوزارة كو قاتان مريف مدح وين أو بنانك ككهلو مدحتني تني مدح سأهت شرك يقدم بي أي أي إسطنبول مركز تاو أي صور نوات الدورة شدة سوما عليا وحاميس كلا صار يا أركتي ده اللي حرير تأين لبدلو حنان كسامي قيب سجا أنت بدن فكر كاني وحبيعي الشريف حسن شيخ آذن مدحويني ويني هوريكو فرقل sida la wada ogyahay shariif xasan shiikh aadan ayaa aaminsan in beeshiisa laga wareejiyo xilka golaha shacabka halkaasina la geeyo midkood labada reer ee inta badan qaybsada xilalka ugu sarreeya ee dalka madaxweynaha iyo ra-isal wasaaraha wuxuuna ula jeedaa daarood iyo hawiye inkastoo aanu jirin sharci sheegaya inuusan hal reer laba kursi wada qaadan karin ama u wada tartami karin haddana shariif xasan sheikh aadan laba mar ayuu arintaas isku dayay balse waa uu ku guul daraystay hadda madaxweynihii hore ee koonfur galbeed shariif xasan shiikh aadan waxaa ku jira iskudaygii saddexaad uu ku suuq geynayo fikirkaas sida aan ka soo xiganay howlwadeenadiisa شريف حسن شيخ قادا لا لشيغي انو كل محساس ياه بلاوي مغالا دا استنبول اي ودن كتوركيغا شريف حسن ايا وحا لغا سوحيك تاي ان لبدي جربا فكرة دي اهي ترتن کا مدحوينها او كاودي واي مدحوين يا شيخ هوري صوماليا حسن شيخ محمود يا شيخ شريف شيخ احمد بل حد دا ووحو هايستا كوح آميسن فكر اما اي فرصة او شريف حسن ايا فيلا صوماليا ايا لسو ان مركي اوغو هر اي وضا حدال او بلاو دين اي مدرين madaxweynaha ee koonfur galbeed islamarkaasina filla soomaaliya naftigiisa qasab looga qaaday halkaasi lafta gareena la geeyey dhowaan waxaa magaalada istanbul ku kulmay ganacsato kasoo jeeda magaalada beledweyne iyo madaxweynihii hore koonfur galbeed shariif xasan sheikh aadan waxayna ka wada hadleen sidii ay u qaadan lahaayeen kursiga gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk soomaaliya ay leedahay dhigly mirifle balse rag badan waxa ay qabaan inay arintaasi aad u adag tahay shariif ayaa iminka iibinaya in kursigaasia بيش هوي وكوك القاريو جار ان ري بلد ويني فكر كاسي دوكا في الصوماليا تاسي اي معنى هيدا تهي ان دو حسن شيخ محمود يا شيخ شريف اما بيش هوي اي سن اوسو ترتمين كرسيه مدحتيني مدى الدلك دور الشد السند كاني ايا اهمد ادك او اي كلو لما يان سياسيين تحيل الكاسكر ريحانيا او مد بمد كالدونيا انو كقوليستو dadka siyaasada soomaaliya la socda ayaa sheegaya in doorashada sanadkaani ay ka qarash badnaato tii hore islamarkaasina uu noqon doono mid hareeya musuq maasuq aada u xooggan isla markaasina qarashaadkii ugu badnaa taariikhda lagu bixin doonaa maadaama xildhibaanada aad u fara badan yihiin iyo sanatarada aqalka sare si kastaba ha ahaatee maalmihii u dambeysay ayaa xantani waxay ka taagnay fidla soomaaliya islamarkaasina reeb beledweyne ayay doonayaan filla soomaaliya inay kursiga baarlamaanka federaalk soomaliya saaraan sidaasina lagu yihaahdo awood qaybsigii dalka beesha hawiye sidaas ayay uga baxday islamarkaasina digil iyo marifla u qaato rayisal wasaare madaxweyne farmaajone sidaasi oo bannaanka kaga helo maadaama aysan jirin qof daarood ahay sidoo madaxweyne farmaajo u awood badan yahay u awood badan isla markaasina xildhibaanadan iyo sanatarada gadakara dhinaca kale ra-iisal wasaare roble oo booqday jidadkii u xirnaa safaarada qatar oo dib loo furay toban sano kadib ra-iisal wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa kurmeeray jidadka tarabuunka oo halbowlo u ah isku socodka caasimada si uu u hubiyo fulinta amarkii ku aadanaa isku socodka bulshada iyo gaadiidka ee uu faray laamaha amniga waddada ayaa in ku dhow toban sano u xirnayd safaaradda qatar ee soomaaliya oo bartamaha jidka ka dhisatay derbi kala gooyey ra-isul wasaaraha soomaaliya ayaa tilmaamay in furitaanka wadadani ay muujinaysa isku tashiyo iyo wada shaqeynta laamaha amniga iyo shacabka caasimadda oo ay ka go-an tahay in ay si qorsheysan ku wajahayaan duruufaha amniga una midoobaan xasilinta caasimadda bulshada caasimadda waxa ay nala wadaageen sida ay uga go-an tahay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga oo waqti kasta u taagan badqabka nafta iyo maalka muwaadiniinta soomaaliyeed qof kasta waxaa waajib qaran ku ah fashilinta dhagarta ay dadkeena usoo maleegayaan argagixisada ayuu yidhi roble ra-iisul wasaare roble ayaa ku bogaadiyey taliska booliiska ciidamada soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir hirgelinta qorshaha culayska lagaga dulqaadayo isku socodka caasimada waxa uuna ku adkeeyey in ay sii dhammaystiraan korna u qaadaan wada shaqaynta dhanka amniga

دقر تأرجع حسا دا اي اسو ملايق ايان شعاق سو ماليات دينا عاكلا مدحوين الداني اي او هر كعايو او سفر دي بدا هاو بحي مدحوين بودلان مدان سعيد عبدالله الداني وفدي او هو قامنو يا ايا سفر دك دقا اوان ببحي مقالة ادسا ويدل كاسي توبية مدحوين ها وحا قرون كديارة ده هكو سيسا مدحوين تي كدولة دا أحمد علمي عثمان قراش حمنا كترسان قولياش دولة ده سراكيش مدح توي ده إيا مسوليين كلي مدح توي ده بود لان فافاهين كما بيحن سعودال كمدح هداني إيا كو تاقيا إتوبيا كسفر كي سها سا آهاتي بود لان يتوبيا وحا كردح إيا حرير إيا إسكاش اللي حريرا لنعيادة أمنيقة غناعسيقة إيا وحلمي دهي موسيقى